أفرتن قواريج ميت كودان عاو تا برنامج كان كان شارني وا قواريج شاري لا كو عمامة ترتا عاو ور مال أفرتن بختيا أن سيدا أن أنت قال كنت بكي يهان وأنا هو أكتين واسك سي حرب إيه ما تودن دول قتلان على سلاجر مرك عوضا بختي ودي حرف نار لك يعني عدي سرورة عدان سرورة قل مدوك مرك اللي يرادو وحي كسوها رجبت لودو قول مال سرور برنامج كشار يو عمام دلاك تنا وروسي تابيج كان فلو صار يوتيوب كجنال كريه رانو فيسبوك اسكو سي اي مقعو ياهي سبسكرايب صار افرتن كواريج انه وطو لما هو رستاي كرو عيدان كشال الى اللاي والو عاري انك استو عيدان كشال الى دي افرتن كبادنا هدان افرتن كواريج هدي عاو سرور كاني سرور عدنو ولو لامبرا وحار دير هاس دقن وحوش تير ريدا كجرتو شران شورتا هيد اي كاكرا عرارين oo meeshaas iskaga go'toon sawa geesay xigan hata qabiiladu xurta hata diris lama ah itta salaamani saada ka jir xurma itta abgaala ka soo jir xurma dhaxda waxa ka soo jir duduble iyo murusada xurma kaligooday waxa soo dhanka xaga oo go'toon ay ku jiraan maalin walbana wal xid dila waxa rabaa in ogaatin shabaab ninkii rabo ma taqaanay ilma san weyn u dhala ninkaana rabin walaa kama soo agbixko xar dheeraha dabatana saani oo marsanta nimankan saruur waa niman xawaadle lama dhigi karo waa hiraab hiraab wuxuu iska celi lahaa hadii aad sarool isku dhigiin marka dhigana in la qaado waayeen daaroodka waxa waa hawiyaa wax galka waa soo doonanaayeen dhul maanta cayr doonanaa arkay ogaadeen sacad raadsanaha arkay isaaq saleeman raadsanaha arkay anuu marka anuu diriska meesha degan haddaa sarool wato waxa waa warkaas war lama kor saari karo sarool horta waxa la yidhi waa jeneraal tobana laftiisi yeah xabaadlo wii soo qora jeneraalkii xabaadlo tobanaha oo dagaalka wejiga koobaad wax ka xoray jiray oo qaybta haysa jiray saruur laftaas waayna la yiri gaalbla miya waa umalayna agoon cabdalo waaya laakiin gaalbla iyina umalayna saruur soo dhawaada dhulkan ceel cali iyo buqa qabli iyo shaw in aydin soo dejina waa meeshaan xumo maayiirka oo wax magaratada iyo bakhtigu idila degan yihiin in aydin ka soo rarno waayeen qawaarijta saasaa loo lahay halkaa laga wado afartan ay caawo keenan nimankii maanta meel duure uga dabagaleen dhulka qad ma jirin warku waa soo daahay say qabt uu haya war shabaabka ma ogtihiin dagaal iska horimaada waxba kama galo wax cabsan sida ciidamada dowladdu meel iska fadhiyo qamri ka dhirgo jaad ka dhirge oo xeryaha ugu soo galaas oo baabur qoriyo saarin iska rarta ciidamada dowladda ee xasan sheekh markii qawaarijta la diriraa adduunku qawaarijta wuxuu ka aaminsan yahay waxay soo bandhigaan niman libaaxiye oon loo geli karin oo bahalle oo cudud ciidan laakiin qabaailku markuu la diriraa shabaabku wax tabar yar oo iska carar oo bakhtigooda la iska soo dhoobo oo lugaha kaan xiran wa waxaan ogeyay inuu ciidan xoog badan la dhisay oo ilaa cabdullaahi yuusuf ilaa xataa xasan sheekh la dhisay oo wali qaar dibadaha jiro markay shabaabka iswajahaan waxaan is iraahdaa anuu shalay ka hor ciidanka dowladda ma dhaleecay jiran shalay markaa arkay wixii dhacay waxaan is iri ma lugahay ka xiran yihiin mase waa cabtooy mase inuu wadanku dagaal ku jiro looma sheegin mase inuu shabaab jarmaadi wax soo weerara ma oga miya waad ogtihiin guutidii saddexaad laga soo bilaabo shabeelada dhexe dukum dakum ayadii hubkeeda laga dhigay macal taliyihii watay cashar lagama qaadan waxa ku soo xigay daaruun micii hilow la gaab wixii iska holcay oo lasoo dhigaa cashar lagama qaadanna galcada ku soo xigtay cashar lagama qaadanna ceel cali axmeda ku soo xigay cashar lagama qaadanna burjiko a ku soo xigtay cashar lagama qaadanna budbuda ku soo xigay laba mar cashar lagama qaadanna waxa ku xigtay coos weyn cashar lagama qaadanna shala ku xigtay dhacdooyin isku eegaa dhaw markii wax baahinan ama ay wax dilan ama la tacsiyeynayo dadka laga dhintay shabaabka wax xoog badana laga aamina laakiin markaan la dagaalayna annagoo qabiila wax jira maan xataa hal saac xataa isma difaaci karaan bakhtigooda toban toban iyo labaatan labaatan loo keena anu waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladdu meesha ayaga cashar laga qaadan rabo la rabay in milishiyaad qabiilaadka cashar u dhigaan ciidanku ciidamada dowladdu tababaraha dibadaha ku qaato waqtiga la geliyo ciidama qabiilaadka cashar ha ka qaataan ciidama qabiilaadku maxay ku guulaystaan hadda idiin sheegaa marka ciidama qabiilaadku meel lagu soo hagaaga ma leh intay hal meel isugu yimaadeen ma seesexdaan intay jaad cunaan waa firdhisan yihiin haddii la soo weeraro ama qarax lagu soo weeraro meel lagu hagaagaba ma lahanba nin walba meeluu keligiis joogaa markay xabad bilaabatay soo babaxaan marka laakiin ciidanka dowladdu waxay samaynaan wixii uuraal iyo b g iyo taaw iyo cabdibilaaha iyo booyada iyo ambalaas iyo isdaba dhigaa meelay tagaan ilaalo iyo sahan iyo sirdoon ayagoon dirsan
سيدي دول نبضها يوروبي امريكو انت تدير مال فتصدو او جيدا لا وابط قريها اللي تيرسدو او باورتا لغا سو دغا يو قريو كرارعان اجاد لو فديستا لما قرح مركي هو تيرادو نو ولا بفك تحقرها دا قريا دي حقو كتيرسن واب اسك عرارين مت كبلا مت لسو قبت مت انتي نغنا لكن مع ويسلي ماشي ربتها جوكتو شباب وكادجين وقتهين لما كان عامل قدرته حتى عرري ايانت شباب كل الدرين بخت بدني كيري جرى سرور واكنا حوال اللي حتي بلو اسكو حرينا وحو كيني جرى وعدره تي في دا اسك دارنا ما هي سمي مرك مع ويسلي مع ويسلي سيده بدد ميل دغن ما دد ميل انت بعكو استاسه ساحدنا ما ولي جين صوماليا مرخاتي ايه هدن ولي جين حرم مع ويسلي لو دعاي او ميت كو دي واكا ما مغشه لما رب دغال او دعايو دد واكو دنتان تاس دغال مرك بابا اسكو هرماتيه تطوي دنتان مع وسلي وي دمتا تقالو كو دنتا سو كجرو لكن حرا انت لو دعي دم لسي ميت اسك فراشين سد دولته ولي ما اركته ما صوبته ميلو هاغا ملبا هبين جين غري هودي ساحدان مرك دغال قادان ويس ابا بلا شباب ان تقالو لو غاتك خدمه دولته نفتر كود حمر يا حرا دير انت سعودان سعودك شباب وحبك مدلن هل يلا بي سدح موغي لبا اسكري سدح اسكري افر اسكري كو قرح لك عي موغي شباب عيد انت قال لكم الدين دقمون وين الحريص ده حتى عرق دارا ده يعني وحي حمر كصحيح يشبه هذا لحد دقمون كي صارن دقمين انت شباب لقوا ويرار اللي جا سهر وهو ما نكر لقوا لافت ما شفت شباب دقمون لقوا ويرار عيد من الدولة ده انت ويرارين عيد انك الدولة ده لله والسويتش بشيء ما شفت لكن واحد جرو عيد انك اني مالس كده يعني سهر ده انا مره والبلا الله هل نعدو اسكو ذاك ون هل مال بدلني هو مع التليها اللي دلو قياسا يدي الزين امرك طبعاً عندما تيشان عندما تي بقرة عندما توه حنقوله أيضاً مع التليها اللي دلك ور تقال هذا الدونك روسك يوكرين ونقولير إسلام دعو تليا دنت ما مقشان تليا عير عيرك ما دنتو أيضاً كدولة تليا هبل ما أنت اللي دلي مركل ولا أيضاً كوا توه حكى صهارة ما شرط سيد هذا تليا بيبينك ما دنتو تليا سو ولا مير جوني وتشوكر تليا إسكت دنت تقال كستاو ما شرط لكن أيضاً كدولة الصومالية تقال كستاو ما لين دعهل تليا لبا تليا كده ما معك هنا يا مرك madaxweynaha ka soo bilaaw ilaa ciidanka ilaa taliyaasho xal dhacdeen wax ka bedelna jirto ciidan inta la qoomiyo waxa soo hubi jiida inta hal meel dagaajad u fidiisto taas oo wax baabi raar dheero waadi aad baan idin bogaadinaya dadka waxa tusteen in galmudug lagu noolaa karo murusadi dudubli iyo abgaalna ay beben iyo faraad iyo shiran shornimo u maqan yihiin iyo waxa soo ra'yi ma leeyna ku asoorta meel ma badkana soo raadina waqti iska garo meel dad meel degan ba maanayo ilma baajir ka gooyan qabiilada Soomaalida dhex degan ilma baajir qabiilada loo geeyay gudaan bas ma waa qabiil mar dhama ku waso waa nus iska dhaaf waxaas qabiil mar dhama kaas waxa soo heere Saad iyo Saleeman iyo Ayr gaajo saruura marqaati inuu shabaab tabar lahayn wax walba marqaati inuu leeyahay inuu rabo marka inuu Saad qawaarij yahay oo Saleeman qawaarij yahay oo Ayr qawaarij yahay waxa ku cadeynayso marqaati saruur oo meel geer go'ana joog xar dheer qofkaan aqoon dhulka shabaabku joogo dhan ay xar dheer ka xageysa hal meelo sidii jasiiradu ugu toonsanay ku jiraan nimanka saruur magaaladu waa u shadanta shabaabna Soomaa weesto maxay ku tusay saay marqaati kaxe shabaab wax leeyra tabar loo beenay Soomaaliya ku nooleen laakiin xariiq u dhacaan dadka laaynaan wax loo yeelay iska taybo wax loo yeelay waxaan ogaa suugaha ah shabaab ka arar saruurna xar dheer oo geer go'ana oo dur kala badda ku taalo jooga dhulka ka sokeeyo dhan ama saacad hadag ama Saleeman hadag ama Surra hadag ama Dudubla hadag ama Murusada hadag ama Abgaal hadagaan shabaab aad joog nin ka xageen hal degmo xor ah jooga waxay ku tusaysaa shabaab in uu yahay khantaraas ay dad lihiin oo la rabo inuu na dhamaad annagu 2022 aan lix bilood iskaga xoreen meel dambo ay qabsadeen ma aragteen magaalada intii dib u soo weerareen qaateen ma aragteen maalin walba magaalada dhisnaa xirka ka jirnaa beer gidiida oo dambeysa cawara Facebook ay soo dhigay Washington amala filooyin looga dhisay muqurri tardii taadan inoo ka sii horeeyaan waa hore garoomo cagaaran laga dhisay shabaab marka ninkii rabo oo qabiil diriska amku qarxiyo rabo oo qof inuu ku dilo rabo ah hashtag gabdhaha u geeyay jaaga caana ninkaana rabi shabaab la majuu kara shabaab waa laba tan soo doonin afar tanin oo gurgurto xir ciidan markii yimaadina laba nin oo isqarxis iska soo saaro kadibna ciidanka ayagu marqaan qoryaha ay ka qararaan oo laga gurbsado
هدي أود بدنيا دات كورن وسكدر الله هيران وكدر الله صور وكدر الله رمات وكدر الله ساق وكدر الله مجرتين وكدر الله مركب المادة الريال أب قالوا شباب بعدين كارو أبر قدرة شباب بعدين كارو مرصدوا شباب بعدين كارو بعدين كان شباب نما كان نصرورنا أول بحوالة يعني وسوي أب صورها ريناب أما نحن داينا وحكم شركة سعرنا هو دكده يبنوها يعني دكده أسف وحكى للسود دقينا هذه هذه السلام يا حبيبي كل ذي وعنا